Okay, bar waxaan la daawo. Ninku waa isqarinaya. Meel buu kaamira gashado. Kaamiradii gabadhii bay duubaysa. Asagana gusku intaas u leegay. Bahal yar oo intaa la eeg oo madow. Buu gabadhii gelinaya. Bar hadduu wax duubaya xataa. Oo uu nin ahaan lahaa. Maan hadduu ahaan lahaa. Ee uu gabadhaa bahal weyn gelin lahaa. Bahal xun oo sidii qoriga u mudmudaya. Buu gabadhii gelinaya. Gabadhiina waa qaawan tahay. Waxay jeceshahay markaan isu tagayno halka inaan damiyo. Waxaan ku yiri jooskeeda iyada iskale. Waxay rabto waa inaad samaysaa because you dog. Dog baa tahay. Soo caruurtaa number one ah. Dumarkaa number two ah. Number saddexna dogga ah. Adigu yuu number four. Okay, waxay tiri ragoo dhan baa dooga. Markaa ragoo dhan baa dooga hadday tiri ama aya. Markaa aabbaheed baa aya ma cadday. Ya, qori weeye, marka ninku baalkiis intaa la eegayay oo damac gabadha inuu galo waa qori, waa qori yar oo kumudmudaya, qoreedisa kumudo ku xanuujinaya. Laakiin wuxuu markuu kuusan yahay oo adag yahay, gabadha waxay dareemaysaa nin inuu yahay. Laakiin maamul yu adiga maxaa waxa ku baray? Waranu hadda koor baa idin dhilaanay Soomaa. Hadda koor maana idin sheegay, maxay ka qaldan? Maana imku waa la hormaray magaalada marka erigaas caay maaha, marka ka ku oranaya waxaas ka taay fadlan. Warja! Eh cha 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 ichin cha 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 ichin cha acherta cha acha pachay kuchus cha ma cha isacha na cha cha acha ya cha da cha nichin ichis ka cha is is cha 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 ich ich cha maya qaar pa islaamiga waxaan isla sameeyay waalada miima waala santo ma waalo yaa lugu noo waalantay nichin kishkish ka talan waxba laga wataa laakiin aad ma fahmaysid laakiin waxa dadka ka badisay waxa weeyaan mama malyum besku bixisay maxay isku horaysay eriga mama mama no maxay waa hooyo marka hooyada daaya in la ilaaday rabtaa sababtoo ah magaca hooyo iska soo horaysay waxaad wax fahantaa markuu ugu horaysay no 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 baan taa tiri oo ku arorday afka san ka siisay baasha ma taqaanid oo dhuqo ma taqaanid oo istiriix ma taqaanid oo dhawmo ma taqaanid oo energy ma lihid oo wax weyn ma haysatid I am so sad. I am so sad. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. She's so sad. Ugu soo ordaya san ku sarsaraya mujir ba ta. San xana saas inta ku sara. Laba daqiiqo. Ma ku dhaw. Afta jirra ku yeesho. U dhaw. Asagoo wax ku taabsiin bu buruq. Ma ku qosho. Fasax iga dhe. Anuu oran kara laba qof oo xun yihiin laakiin ma oran karaa Soomaalida ragooda dhan baa xun. Intaad ka soo saxbaan ku dhilaan ma amriyo sababtoo ah waxa saaxay galmaade. Okay, balasi soono. Ya olive oil iyo. Waru waxa inta soo qaatay asa faraha umarstaan. Ya. Waakana baalkiin xun ka mooto fariiray buu ahaa. Saa u duuga. Xoogaa u jiidinay idu ka go'ine. Awalba ina faa'iido badan lahayn. Saas ayir dhaha. Saas. Saas ayir dhaha saas. Saas marka dhaha xoogaa yar xad xoog maaha. Ayir saas dhaha. oo ayir saas dhaha oo ayir saas dhaha oo ayir saas dhaha oo meelba u ballaariyo oo meelba u waxeeyo oo meelba u waxeeyo oo ayir saas dhaha saas ayir dhaha bay ku leedahay macnaha xoog maaha way garanaysaa macad oo wax walba wax haysta oo saa geedka u duuga waqtiba uma haysaane oo warka iska daaya oo kafayada a fadhidaan iska daaya oo siyaasadda maalaa yacniga iska daaya oo fadhi ku dirirka iska daaya oo ku mashquula soo kan hadduu kaa jilco maxaa lagu dhahaa faryaray soo u socdo oo u socdo oo u socdo asaa ugu duugaysid subax dambe buu doobinayaa markaasmadaaba leekaanaya tanaamistan tanuu leekaanaya dr wuu sii kori doonaa markaas muxuu leekaanaya d markaas sii kori doonaa subax dambe halkaanu ku leekaanaya dr markaasaad nin taha halkaas waa in wax halkaagu leekaan okay maamulyuun maxay qabataa magaranaysaa ragga iyo dumarka isku dirta ayay isticmaashaa dumarka sababtoo ayadaa dumaradee maxaa u sheegaysaa inay rag waxba ahayn waxaasinoo maxay waa been sababtoo ah beentii aad u taqaan okay balasii socono waa inaa saa u duugtaan geedka waa inuu tiir noqdaa saas fartaasoo ma naag ba farta wax ka taraysaa haddaan dhaba iga soo baxaysaay soo baxda waa inuu geedka doobinaya waa inuu geedku intaa la ekaada oo saa oo weliba dhagax u yahay bajaq bajaq xataa looma baahna kartaf kartaf waa inay ka yartaa okay xagga su'aalaha aan usoo laabano okay gabdhaha dumar laan ka soo horjeeda ee markay meelaha ku arkaan yidhaahda waa islaantii waalid gabdhaha maxaad ku odhan lahayd ee meemes layma dhow intaan futada basbaas idinka mariyo aad ka waalateen basbaas iyo cusbo iyo liin dhanaan iyo filfil iyo sinjabiil iyo xawaash dhuudhuub aan isku shiiday intaan dabada idinka mariyo
waa wareey haddayse idinka yeerinin okay waxaan aragnay wiil iyo gabadh la saaxiibaan nahay macnaha saaxiib caadi ma ka arintaa maxaad ku dhulay adoo saaxiibaan nahay saw saaxiibke aage aafkatiin aafkatiin kida ma miskii kare okay maam madin intaan kala maqnayn hees cusub ma soo saartay macnaha album cusub mara qaarad kala jiramu noqoray ilaahay Chochi pa chochi rachabate wax dhaantii waa tan hees ma hay laanta dhaanta waraata okay adoo horta maxaa tahay maxaa saqabata gabdhaha moralkooda dhisa gabdhahan rabaa inaan moralkooda dhiso in idinkoo suuqa maraya inta sirweelka idinka siibaan ay darbiga idinku tiriyaan ba rabaa ay ku fiiriyaan kama bacha inay ku dhahan okay aad iyo aad baa maashantay daawashay video kana daawatay fadlan subscribe saar youtube channel kiga drisla abdi snapchat kiga ayuu soo tarso abdirsaq 1 aad iyo aad baa maashantay It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wish on me